haddana uu weli jiro qaraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay-adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Bartaa ku jooji roob la baahano, bartaa iyada ku jooji aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaski duqbalow ahaa kabloo faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaayeen xase gore saaxiibkiis qarashow diriskiis ku noolow rawna girsee kuusaa haajaaba ka jallagtii macalin shuuriye banaaweyn shantaabqab qurri aad iyo aad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel walba ay joogaan ee hubka dhabarka u saaran yahay ee hooyooyinka Soomaaliyeed difaacaya aad iyo aad. Meel walba ay joognaan ciidan kala soconaa waa waaska duqbalow ahaa oo hubeysan weeye oo tuutaysan aad iyo aad garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Minnesota, Roble Bahar iyo gruubkiisa waxaa weeye qashqashaad bay ka bilaabeen, aan wanaagsanayn, aan qurux badnayn. Laakiin Mareykan Nairobi oo kaleeto maaha iyo Muqdisho kaleeto. Halkan haddaad sharciyeysan tahay, muwaadin sax tahay, waa isdifaacaysa aad iyo aad. Bujada, baashaas isku difaacaysa aad iyo aad. Magaraysa, taasaas isku difaacaysa, laandheera laandheera dhalay, magaraysa. Duqbilow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo tababaray laandheera. Laandheera dhalay dheh aad iyo aad. Roble halkaas kaga tegayaa iyo Mooryaanta buuqa faraha badan iyo qaylida faraha badan ka bilowday waa waaska duqbalow ahaa aad iyo aad. Waxa weeye horta maalin dhaweeyta wacdara ka dhacday Soomaali aad iyo aad loola yaabayba ka dhacday. Caalamku way la yaabeen, cadowguna ay aad ula yaabeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan baa waxay soo bandhigeen wax aanan horay loo arag. Wax aanan hee horay loo arag Kenya, Ethiopia, Djibouti, Imaaraat, you name it. Argagixisada Al-Shabaab cid walba waa naxday, aad been oga naxday ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee qoriga degta u saara. Aniga bistoolad baan wataa, qoriga weynaa degta u saara aad iyo aad. Hoobja maska ma cuntaa ha, hoobja maska ma cuntaa ha. Maasha Allah aad iyo aad, aad baan idinku faraxnay maasha Allah. Inta yarta dhowr subax qoriga aan tusay bistoolada sababtoo ah Mooryaantii yaa magaalada Minnesota ku soo dabray duqbalow. Waa hubeysaya, waa sharciyeysaya aad iyo aad. Baashaasaa mar walbeeto suunka ugu xiran, waan gelayaa siyaasadda raallood. Baasha markiisan yaa suunka ugu xiran waxaa weeye aad iyo aad. Duqbalow waagii uu gacmala'aanta lahaa ee lagu dhegdhegayay ee la jijiidayay maaha, taasu wataa halkaasuu gelinaya aad iyo aad. Seeridii tusaa maxaa sarwaalka uu wataa suun baana wadanna raallo, halkaasay u gashan tahay aad iyo aad. Waa laandheera laandheera dhalay, ciddii soo degdegto waxaa weeye waa loo yaabaa duqbalow, ma garateen? Waa idin salaamahayaa intaad, waa inaan u boolo xuftay ciidankayga farxaddiisa iyo ma garanaysaa kalsoonida ay geliyeen. Waana Mooryaanta loo sheegaa in baasha la wada qaadan karo, ayagu kalibay moodayaan in ayagu wataan baasha, in la wada qaadan karo, cid walbay qaadan karto baasha. Waxaa weeye dadka laa dheerayaasha ah meel bay iska dhigeen, amni bay doonayaan, saasay meel u dhigeen, amni bay doonayaan, wada noolaashay doonayaan aad iyo aad. Intaa kaftan bay kaga tegaya aad iyo aad. Mooryaanta duqbalaha kusoo degdegina, ma garanaysaa aad iyo aad. Waxaanu ka hadlaynaa wiigan wixii dhacay iyo siday wax ahaayeen. Horta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen waxaanan geeska Afrika muddo dhow lagu arag. Waxay soo celiyeen qabkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed meel walba taadweeda ka joogeen. Waxay tuseen dariska cadowga, kuwa ku fikirayay Soomaaliya inaysan soo kaban karin, waxay tuseen Soomaaliya inay soo kaban karto. Waxay dareensiiyeen Soomaaliya inay dib u soo noqoto wiilal aanu leenahay, geesiyaal ah, nixin, wadnahooda bir ka samaysan yahay. Kuwii 1977 adduunyada ka yaabiyeen muxuu ah kuubanaasa weyn iyo Raashiyaanka iyo Mareykanka colaha hal meel dagaal ka soo wada galeen ayagoo la dagaalamaya wiilasha Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad buu ugu mahadsan yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu salaad u taago, u istaago muwaadinkaas. Dalka xukumo waajib bay inagu tahay, waajib ayay inagu tahay in loo istaagaadiya. Shan sano ka hor intuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan imaanin dalka, waxaa xukumayay nin la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka maanta siyaasadda Soomaaliya qabyaaladda inuu u bedelo doonayo. Waa ninka maanta doonaya Soomaaliya in qurunkii ay kasoo gudubtay iyo qabyaaladda kasoo gudubto lagu celiyo. Ciidamadan dareyskan buu mas-uul ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex taagan ciidamada isagoo ay mas-uul u yaqaanaan
ayagoo u maleeynaya inuu yahay commander of chief commander of the chief inuu yahay u maleeynayo youtube dhex istaagay wuxuu yiri ki aan $100 doonaynin $100 ninkaan u baahnayn irida ha ka dagto yiri $100 ninkaan u baahnayn ha iska baxaadeen macan xasan baa ornayo maaha wuxuu duqbalow ka sheegay waa kanay wax yar la dhigay xalla haysto oo ciidamada iyo qalabka ay haystaan iyo biilka ay qaataan iyo raashinka iyo kasta yarta mushaarka oo $100 oo aad u yar nama anfacdo waa ka baahi badannahay meel kale ka doono oo baahidaad aad ka heshid aadiya kaasi wuxuu ahaa xasan sheekh maxamuud waxa uu la hadlayana waxay ahaayeen wiilasha daraiskan wato wiilasha doonayay inay helaan liider wiilasha u baahnaa inay hoggaan fiican helaan wiilasha doonayay nafsadooda inay u horaan dalka soomaaliyeed ayuu ku yiri kii aan $100 u baahnaynow iska tagadeer macaanim meel kale wax ka doon ma nin nafsadiisii iyo magaraysay dhiiggiisa dhacaankiisii damcay dalkiisa inuu u horo yaa la yiri hadaa iska tag maya ma dhici ma wax wanaagsan maahayn laakiin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waa dhex fariistay $100 siiyey $100 ugu daray cuntaduu siiyey labiskoodu qurux ka dhigay tababarkoodu qurux ka dhigay niyadooda iyo moraalkoodu ayuu qurux ka dhigay ciidamada adduunyada wadamadan adduunyada ciidamadooda ama ciidamada ka jira ama u dagaalamo lacag uguma dagaalamaan moraal bay ugu dagaalamaan laakiin xasan guurguurte iyo kuwa la midka ah waxay aaminsanaayeen ciidanka qaranka soomaaliyeed inay u yimaadeen dhaqaale inay u yimaadeen hunguri inay u yimaadeen mishaar buumooda iyo xasan waan inaanan dowlad garanaynin waan inaan warigiis dowlad iyo maamul iyo administration ka soo shaqeyn mooryaan waddada taagan kadibna yiri iskuulladii iyo dowladda ka burburay xaarxaartay macnaha lacag kaga qaadanay carruurta soomaaliyeed ba waa raasa maygu haysta wey waa xaqiiqda dhabteed kadibna madaxweynaha taay baa lagu yiri garan maayo nidaamka ciidanka loola dhaqmo garan maayo in ciidanku inay garaysay niyad iyo qalbi wadaag iyo sharaf iyo karaamo u dhintaan niyadiisu iyo qalbigiisu way ka maqreen waxaa ka dhaadhacsanayd askariga inuu dhaqaale iyo shaqaale uu yahay oo dhaqaale ku shaqeeyo maya waxaa weeye waxaa fikraddiisa ku jirtay mooryaantu lacag bay qaadan jirtay lacag bay qoriga wadatay lacag bay ku shaqeyn jirtay kuwanna macnaha mooryaanti buu ka soo qaaday xasanow askarta soomaaliyeed mooryaan ma askarta soomaaliyeed ama wiilka ama gabadha askariga noqonayo wuxuu u yimaadaa inuu sharaf helo inuu darajo helo inuu karaamo helo lacag laguma shaqeeya ciidanka caalamka lacag kuma shaqeeyaan saabuuntoodaa la siiyaa maraykankana ad arkaysid volunteerly mutadabacnimo askari ma ku noqonaysaa baa la yidhahdaa laakiin gunnada uu dharka ku dhaqdo gunnada uu caruurtiisa siisto mishaar looma yaqaane waxaa la yidhahdaa wiilasha naftooda noo huray gabdhaha naftooda noo huray ee ku seexana ee freedomka noo keenay bay yidhahdaan caalamka adiguna $100 haddaada qaadanayni iska tag markuu farmaajo soo baxay oo wiil soomaaliyeeda uu dhex fariistay ciidamadii uu qurxiyey xasanow maxaad lahayd xasan sheekh maxamuudow maxaad dahaysay waxaad dahaysay farxaan qoroorow wiilkaygiiow wiilkan adeerka u ahaayow dhiiqa lugaha laguu geliha dareyska tuur iska bixi dareyska iska tuur adee dareyska iska bixi dareyska ayaad leh bixi wuxuu ku yidhi bixin maayo xasan dhiiqow bixin maayo ku yidhi kuleetigu sii dhuujistay maarkiisa far waaweynna kugu dhiga wey kuleetigu saa u dhuujistay saa gu istaag wuxuu yidhi farxaan soomaali baan ahay dalkaygaan u shaqeynayaa ku dhagaysan maaye xasan qabyaaladiistow ayuu ku yidhi farxaan qaroole duqbilo wuxuu iska ornaya maa daaba wax yar siyaasadda waa geli doonnaa xasan sheekh maxamuudo farxaanow dhiiqa lugaha kula jirta ku hay ila daaba wax yar dhagayso ciidamada khaasatan wiilka saaka saadiqaa lagugu bedelaliya maxaa lagu sameeyey waryaa hooy farxaanow dhiiqa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu geliyo ha gelin maandhow gacali ha gelin waa wiil yaraa taa mustaqbalaad leedahay 30 sano 40 sano 50 sano hor la cimrigaa ka dibna haddii ilaahay ku siiyo ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro aadiya kaasi wuxuu ahaa xasan sheekh maxamuud oranaya farxaanow dhiiqaad lugaha kula dirtaa oranayo aadiya ciidamada aad baan ugu faraxsanna kusii dheeraan mayno farmaajo ciidamu inoo dhisay sharaftii soomaaliyeed buu soo celiyey karaamadii soomaaliyeed buu soo celiyey aadiya cid xaqiiri karta male xasanow laba maalin ka hor dabaaldega ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaad odhanaysay ciidamada yaan la siyaasadeenin ciidamada afgembi bay soo wadaan afgembi bay sameyn rabaa dalkay qabsan rabaan wanaagga ciidamada nadaa ku dhibayay kenyaan inaan hoos
هوست كفر الناد دونيش إثيوبيان إن هوست كفر الناد دونيش إن الصومالي اللي دتاعها الناد دونيش إن غمديجا نوراك هنا يا دونيش ما يكير هذا ويلاش الصومالي نو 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 إذا ماذا دلك شغالها دلك إنستيوشن كدلك واحد صورن بالليس يا بالويري هذه هلك سنكجة تجيء إذا ماذا واحد وقالينا سياسة دي برك هذه أسكرني ماذا وحقول لنا كير لحدود واحد وقالينا سياسة دي سأل الله سعوتان ما أنت واحد للداري اللي ما نضي قلها شعب روبل مركي دورشة صورن ما تي وقبل الله دلك أود أسق أوسي أي صورن ميين قاركود من حيسيو قاركود هالساعة اللي حيتم كرشي ku doorteen ya waxa dhacday in uu roob leh ya sid bahdilad ya qursi oo kula kacay maamul goboleedka koonfur galbeed qursi ya sid iyo macnaha qaban wanaagsanayn oo siyaasadda Soomaaliya hore loogu arag laakiin anagu nala shaqeynayaa anagu waa soo dhaweynayna in reer koonfur galbeed ay dareemeen kuwa madax kaga taagan reer koonfur galbeed inay dareemeen roble iyo kuwa la fikirka ah uu aaminsan yahay ilmada radiya inay qursanayaan reeko fulgalbeed iyo beelaha digil iyo mirif iyo roble cadeey annagu asxaan noo falayaad yaa ya waxa dhacday inuu kuraas kaga dhagu yiri kuraastoodi waa ku dhagara riisoro ugu dhagay iyo sabab ugu dhagayna uusan cadeynin gudi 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 Soomaaliya kama jiro waa Muuse Galeed wadatid iyo gudiga majority-giisa ka soo horjeeda way umada Soomaaliyeed intay daashay ayaa waxay tiri bal wax uun hadhac roobna umada Soomaaliyeed quluubtoodi ayuu ka faa'iideysanay kuraas buu kaga dhigay koonfur galbeed minnimay muujiyeen geesinimay muujiyeen kuraas ragu ugu fadhiya xilibanadu dhan bay u yeerteen waxa yiraahdeen lagu soo xarooda bay dhab si wanaagsan bay sameeyeen roobla wuxuu dareemay in isaga iyo kuwa la fikirka ay la siyaasadda aysan Soomaaliya waxba ka ahayn oo markii la doono go'aanka saxda la qaadanayo asagana loo fududeyn karo aad iyo aad fududeynta loo fududeynayo buu qalad iska dhaadhiciyay maxaa dhacay marka sharayto nin Axmed Madow wakiil oga ah gudiyadan iyo meelahan wakiil oga ah iyo mid Budle wakiil oga ah Muuse Galeed yiraahdo iyo mid Roobla wakiil ka ah saddexda ninba waxa loo diray meesha liya baydhabo maxay yiraahdeen yey la hadleen cidna yey la fariisay noo baari magaalada ka soo degeen guriga martida la geeyay cabdicasiis lafta gareen xataa qumaati umaysan wada hadlin ergadii macnaha dhexdhexaadinta ahayd ee ugu horreeya xafidullah mudane axmed qorqor iyo waqtigii halkaa joogay yaa message-ka gudbiyay waxay yiraahdeen ceeb ay nagu tahay ra'iisul wasaaraha ma badali karno badalaadna uma keeni karno walaalo waxaan dooreynaa kursiga gabadha sareedo way soo noqon doontaa fadlan cilad yaro gabar dacda aan gaarin ma ku jirto fadlan ka noo fudee labada kalena bila shuruud ba si deenayna bila shuruud ayaa si deenayna bi jiraan masasa ha okay waxaa la yiri dhimale waan ogol lahayd baa lagu yiri maxay diidanayeen maxayse ku diidanayeen sharciyada ay ku qabteen maxay ahay waxay maanta ku fasixeen sharciga ku fasixeen muxuu yahay waxba nothing justy way qursi iyo ha idin gasho iyo ha idin marta reer koonfur galbeed iyo kala jubiye iyo ha idin cadaataya farmaajo iyo nabad iyo nolol iyo cabdicasiis lafta gari la socdo iyo yaa magaraysaaye meelahan muuriyaanta la socdo ha idin kala laakiin waxa uu cadaatay in cabdicasiis lafta gareen dadka reer koonfur galbeed metro inuu soo xuray oo magaraysaaye ka amar kala dhageysto isku duuban qadiyadoodana ka hadlo sida ayagu kuwa uu asaga watay musharaxiinta midooga beelaha uu asaga ka dhashay kuwa ku midoobo kale ayagana u midoobeen aad iyo aad waa la tusay waxaa la tusay in 77 xildhibaan ee koonfur galbeed ay mid yihiin ul iyo diirkeeda yihiin waa sii daay labadii kursi kursiga sareedana uu soo noqonayaa kafaadiyasiina uu soo galiya insha allah haduu ilaa yiraahdo aad iyo aad maxaa dhacay marka xildhibaanada koonfur galbeed diyaarad baa lagu soo qaaday waxaa la keenay meesha la yiraahdo muqdisho كتاب القرآن كي قعدت صارين ما شاء الله لم كتاب في نسخة آذية كاسة يحل بان هذا الصوماليات قعدت صارين وكتاب القرآن كوي ما شاء الله حل بان هذا الصوماليات كاسة قعدت صارين ما أنت وحيكون دارتين ومدى الصوماليات iyo dalka Soomaaliyeed inay ugu shaqeyn doonaan si daacad
إن دلكن دبعت هذا وجهت الروب لي جروب كيس وجهتين إن كسر دورو وكسر دوران يكون أرتين ما شاء الله كتاب كله هيو إله كتاب كيو إذا قبلن حل بعنا هذا الصومالي هذا إله هيو كتاب كإذا قبلن إله هيو يوسن كتاب كإذا قبلن كتاب كقرآن كتكون أرتين وحل داري صدق بقولي طبعا حل بعنا بالله دورت وحاج دوم يال لقد دقي لبدي قفي وده دويني مدن الجاب يا مدن لبنا عس آدية وأضيار الصومال يدوي وسيكو ميل جار كميل جار مركل قلة وحي جارسينا يا نسكت بالرودي يا حلبانا ذي فريستان قد يرى الدور شاه وحلبانا ذا نحذ وضعه الله صعره خرج حلبانا كقدومي صوت ارتبع يا شهادة لقى قبته صندوق عد الرب البحر وكم ذح بناني هاي يا مسجل كم ذح بناني هين بلدي حلبان هبل هبل وعذيي حلبان ما هت صلاة وعذيي حلبان أحمد فري محوها حلبان فريمبي وعذيي يا الله أورن عد عدكو قلدمي إيه مجرى ساي مسق ماسق هوا يراتين مت مجرى ساي معقول قلبا تاسو جنرني مرك هل كان مرك وح النوجا هري دارين تأيا ده روبلا إيه إسوال ويل كيسي وبرت النوجا هري نبدي نقول دقيش إيه أرد كيس كيني وكنت جاي إيه وزارة ده كلا فرفوري إيه أمني وقعدت لقى الجلي إيه سقط جاني ماذا هذا بحث الدليل ذا مجرى ساي قاد كود رقمية أوجدين إيه بهانا نماذا أد أوجدين يا هرت برت النوجا هريش ودلك وحوية شيء هيئات إنستيتيوشن أو شرعة أو عدي قلدن تو قبريش برلمان كاس قدومية دوران دوران قدومية هسات دلك مدحوينة كشبك أهان دورو إنت مدحوينة لقد دورنا إن شاء الله هدو إلى إيران دور شادي مدحوينة مدو قبني يا سلام مركبه مدحوينة محمد الله فرماج أنا قصوا بحيو آذية إنت هو إنت ما تدعي مركب مركب إنت لما تدارتي وحصوا بحذي ورقات ومسجل صوصار موسو مسجلو إدّا قبيالات دك هادا جاي سريس أدقي يروب لبعنا إيه الصومالي مقرّي شاي أتكوش عسيني شان يانقر الله يعني إدك هادا جاي سريس قبيالات داد وطان هابا ياراتي مدرت ميرش أوداني كاس ودريب بدل اللي يرادو إذا ديقو أو إيه حريشي بيراها بارد دك اللحية هل ساقاشن دقيقة اللوغو قبطي اللحية مقرّي شاي إنتا شكرش وانناين منت كليا إنتا شو قبيلة كراستو دي دور إرقود أدقو يداني وتبع دورتي لسود ده يسدي وزير الله مقعابي هبل هبل واحد اللي بان هبل هبل عدالة عدالة هذه نسكوها صاد قبل لي هشيس كده طبيعي طبق سبتمبر نا مو سجل لو مدة أديبو برون كرتيد ما مدو الرب لبا أنا برون كرنا ما مدة يعيد كرنا برون كرت ما برلمان كده طبنات بأنسيجي هشيس كده طبيعي طبق سبتمبر وحنا كقرة إن طبنا مجاله أضلك الصومالية كم دا أو مقعيه ولا شو قرب هري كم دا إن ضلك دور شعي كنا قرب هالريبة لقى قاضي ملك الله قاضي أير الله قاضي ما يدي حقوق الصوماليات ويسمتها ويسميه مدى الصوماليين ما كلا سريان رجل بهري نحق بقوليين إن دجان كذا دور شاء الله وقبته إدعى يجا متلي سنة أي شعب كذا كان احتماله والله بس نحمد مدوبة وشو حول كر أنا قاعد دول من هاد قبيل بام كذا دول منها أنا قاعد قرآن يا تطاوت أحمد مدوبة بيش أنا كذا شيء ميو عط أحد جمعي محمد سوردور كرسي بالهين المدير رديس بكتع سنة ترك وراء ورفة كأنه وراء عن وراء حسن دار وكده محاط راب يكده جاي المدير ردي بكده أنا جم حقوق ذا النذيب أكون مقن أحمد مذوب أقول للجفاء حقو أشحار وقفل مركب بيلك راس وما فلك راب جودي دور شال لسمية رهرها كراس إسكالة إيه جفوين كإسكالة أضيار شو هذا صوح شان أيان ولا نادية كل إيران ما يو ويس كتبلوها نادية موريانتا وحرارك يبوق بضانه مجاله ده كسر عدو واس كده بروه وامريكان وي موادنا امريكانة أنا I'm proud to be American سكن المين من تجا إن حقوق ذا ولا يهدى الكامريكا أيه وحيسين يسا إنه قول سوق ذكره إس كمان سوق ذكر توانا تاي موادن شقيو موادن عشور بحيو موادن أن دم بيقول جيلين ولا أمريكا رأيناه آديا وواس كده بروه هاوي أو إذا نهايو نبض إنه للواقع ولا استباش الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.